كلنا رجتي مقال هبون دا وده ملك استوى دكتور هالكني ودل مرنيوز كسر وده ورر كنه اللي كان قطب ده هو وين دا وان دونسان نوع حقيب كان قنيا جراد جامع جراد علي ودينين تي وجودن بيسي وهذا علو صدري مدحينا أمام الكبون تنا سعيد عبد الله يدني حلي وجب باقي نفرا كلب حو حال كديك أنا دا أقوم الكسل دا بدك نقاقي علو صمدح تويا دا جرو وكسر ضيع هذا الكدينين تا جراد جامع وكسر بق محلي وكسر وجهان يا مقال الله سعنا ضيع دا وده ورر كنه كقوله وده جيا وحكله وينو يجدون حالة ديك أنا ده بنت لانو ميل حساسية مرة يسأكل ما لقوك لك عيو كدا عي مدحت هيدا مقالة جروي سعيد عبد الله يدني وجرلا حلقة وقبل أبلها قرشيا العصوب أو كل ده قال قلا حمناها معارض كحلي سمادي دقن كده جنة ده سنة يكج عن تاكتين وحكا قبض كحالة ده جنة ده سي وركي يقود بيد عدوين كسياسية ده ما ملك بنت لاني وحيابي سأكل لي أيام كل فقرة نتبين تين سودو دي أتبين نقول عصوب كسب بير حلقا وشانل كسبسكرايب ده راعي جنب الفرشة ده سياد مرة والبون قطوا تودي أشوف قرية هلا وركا حلقا نمان الله ugu baahin la iska muqaalka sheer gareeyo garsiida wadayaal badan oo kuma adsantay inaad ka mid tahay baad ina tooska halkan ugu xiran garaad jaamac garaad cali oo kimida garaadada ugu waaweyn beesha dhulbahanta ayaa waxa uu digniin culus u soo diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Idani xilli loog yahay guxigeenka maamulkiisana oo isku beel yihiin garaad jaamacna uu kala dhaxeeyay dagaal adag arintan ayaa soo ifbaxday ka gadaal dagaalka u dhaxeeyay Crash iyo Idani oo gaari barti ugu sareysay waxana la tilmaamay in ay ka war heleen garaad jaamac iyo xubno kale oo kimida garaadada dhulbahanta faquuq lagu hayo siyaasiinta deegaanadaasi ka soo jeeday ku sugan maamulka Puntland garaad koodo waan ku soo wajahan magaalada saanood ee xarunta gobolka Sool isla markaana qorshihiisu yahay in halkaasii ka bilaabo kulamo ka dhana sidii Puntland looga gooy lahaa isla markaana maamulkiisa deegaanadiisa lagaga dhawaaqay dhawaan aanay Puntland waxba ugu darsan lahayn una hoostagi lahayn ayaa waxa la sheegay in hoggaamiyaha maamulka Puntland uu uga digay talaabo walba oo dadka reer la saanood iyo dadka kale ee deegaanada ku xeeran deganba ka dhigaysa mid ay ku joogayaan maamulkiisa Saciidani ayuu ku tilmaamay garaad jaamac mid kaliya oo abduubtay guud ahaan hoggaaminta siyaasadda Puntland sida dartedna arrimaha taagan ay yihiin kuwa laga aqbalayn waxana loo sheegay in Saciidani la gaaray waqtigiisa kama dambeystay lana doonayo in kaliya uu qabto doorasho lagu wada qanaacsan yahay iskagana dhaqaajiyo kursiga deegaanada maadaama garaadku uu sheegay in aanu lahayn rajo soo laabasho sida muuqanaysa garaad jaamac garaad cali ayaa tilmaamay in dadka reer la saanood ay ka tashanayaan ayuhuuday isla markaana aan marnaba suuragal ahayn inay Puntland hoos joog u ahaadaan sida rabitaanka dani uu yahay waxana uu cadeeyay in dhulka dadka reer la saanood uusan ahayn dhul ay maamulka Puntland leedahay sida darteedna loo baahneen inuu ku tashado qorshaha Saciid Cabdullaah Idani ayaa waxa uu yahay inaanay meesha ka bixin beesha dhulbaanta oo saami qaybsi ahaan maamulkiisa waxyaabo badan ku leh waxana uu doonayaa inuu ka dhigto gabaadka ugu weyn ee xilligan uu ka galay dhagax tuurka siyaasadeed ee ku soconaya khilaafkii uu ka dhex qaray isaga iyo guxigeenkiisa oo ka soo jeeda beesha garaad jaamac garaad cali ayaa abuuray jawi cusub oo ka bedelan kii hore kaas oo xaaladda qaraar ka sii dhigay waxana la sheegay in kulamo ugu dambeeyay oo ka dhacay guriga magaalada Garoowe uu ka degan yahay ay hoggaamiyaha dani ay noqdeen kuwa natiijo la aan ku soo dhamaaday hoggaamiye Saciid dani waxa ku dhacay saacanaan dhinacyo kala duwan uga imaanaysa dhinaca isimada dhaqanka deegaanada si mucaaradka talada bulshada rayidka baarlamaanka iyo xubno kale oo kala duwan ayaa eedaya waxa kaliya uu ka haystaa taageero iyo kalsooni aan sidaasi caga badan u lahayn dhinaca maxkamadda dastuuriga hoggaankiisa ku raacday waxa muuqanaya in dhirbaaxooyinka siyaasadeed ee hoggaamiyaha maamulka Puntland iskaga daba dhacay ay yihiin kuwa hadda la isula helay waxana muuqanaysa in guud ahaan faramarojin siyaasadeed ay ku socoto maadaama qorshayaashiisa guud la fashiliyay garaad jaamac garaad cali ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa la saacanood ka bilaaban doona uu yahay mid ka madax banaan maamulka Puntland lana doonayo in Saciidani uu aamino dadka reer la saacanood inaanay ka mid ahayn dadka uu maamulayo sida uu sheegay waxa uu cadeeyay hadii xaaladan ay doonayaan in markaas Saciid ay ku hoos noolaadaan isla markaana la maamulo in ay hoos joogayaan Soomaaliland sida uu carabka ku dhuftay wuxuuna cadeeyay nabad xasilooni iyo wada hadal ay xaggaasi la geli doonaan haddii ay mar kale u arkaan maslaxadooda ku dhawaaqidii kooxdan ee maamulka qaatumaysteed ayuu tilmaamay in ay mid ka mid ah guulaha ay gaadheen dadka deegaanada uu ka soo jeedo sidaa darteedna waxa uu sheegay in tallaabooyinka hadda la qaadaya ay yihiin kuwa kaliya arrinka lagaga sii shaqeynayo garaadka ayaa soo gabagabeeyay rajadii uu ka lahaa in markaasi dadka deegaanadaasi ku nooli ay isaga maamulkiisa taageeraan isla markaana ay xulaf ahaan isaga la socdaan waxaana kol hore arrintaasi soo abjaray ku xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland axmed karaash oo cadeeyay in kali talisnimada Saciidani ay tahay mid aan la aqbalahayn in lagu sii wada joogo hoggaaminta maamulka Puntland.
وقامي أمامك بنت لسعيد عبد الله يدني وحروح عيسى دبل سياسي دور نعيد دورك قصعتها وحنا هذا الكجراد كوسوق بقبي جود أهم برجك استو وكقبي أدت كتير عن هذا سيندن كيسا هاي سومر يعني سلمر كنا إلا قاضنا يان هنانك دور شيء وكل واقع جراد كوا هذا الكيسة أم مقطعين وكقص فكرة يمدوين كانوا جدا بيايات المامين كتشجع يهو ذكر دعي الله سعنا ضوي هاي من الله بهن سعيد رين وقدر رأي وحنا تبدل كذا شيء جي إني سمد تيجي عن هذا إس سي أي هين كوا قاضنا يجوا عن كود مسيري جا ما ملك بنتلنا يروح سلدوب يتن يا إنتي سمال لان أي لا تكلم يين جراد هذا كوا هو انتوهين مركزه أي مركز ودمادة دكال كودن كيسة سامرة مدحين الدنيا وح وقرشين يي إن ما ملك سو كبلارن يا ودهان إلا يلا سعنا ضي تيجي عن هذا كواري سنبل سا أرين كان يكون جوا مركز ليه جا جواب تصح ده وكير جراد كتاسو كدي كان هدي دي بولا بشه يودها هذا لوجري سمال لان دن كذا يولا بنا يان إسلام كان دول كلا سعنا ضي تيجي عن هذا كواري سن وصنا هندول أي بنتنا ليه ده هاي لما وقع هالكيسل لكان تنتهي سد عكران يسدو كلا هذا الله دعوس يا مدحينا ما ملك بنتنا هو ده الله مرينا يو بس السياسيين تدل بهن تايا ومقضيني هاد جارين متكم إذا جوان ندو دي جودن بيه كوجو عن سنة يان إن مركز يا كده بحان ما ملك بنتنا إسلام مرك أنا ماشى لقى سارة وحكستو دنكو دي منجري ولي وراك دل مرنيوس قيبي سارة حلي كنا يدا وده لا صعدة فلنا كوسو بير بوجين يوتيوب كو سبسكرايب ده هجنا الكادي كو فرايا جنب الكسي هذا نقطة دا وده يا شيل حقها مالين لها الكنا ندخلوا وداقنا مركنينا isla wararka deegaanada Puntland adiga ayuu dib ugu laabanay garowe waxa ka jira qilqilki siyaasadeed ee ugu darnaa xilligan waxana wali la isku mari laayaa hab dhaqaaqida doorashooyinka deegaanadan ka gadaal aficilada guracan ee ka dhex soconaya magaaladaasi kala aragti duwanaanta dhinacyada ku ardamay hoggaaminta maamulka Puntland ayaa keenaysa in xaaladdu hadba jawareerkeedu u gaadho meel ka duwan halkii hore waxana muuqanaya in jawiyada cakran ee xilligan ay yihiin kuwa ka sii daraya xaaladaha imika ka jira deegaanada Puntland mucaaradku dhankooda waxay wadaan kulamo teel-teel oo ay kaga arisanayaan arintan maxkamadda استوري جل فانتيد وحياتك نسا جوان كذي مدرنا يا شباب لما نكون واي كوكا لقيب سمين الدو قيد وان قصي يدي مذا حين أمام الكبون تلاسيد لفانتي سنة تلف روج مجرته وحوك كتاجي هي تبين علا وحموقنا يسين دبيلها سياسي دقانة بنتلان لوحيا ايهين كوا بوريين بنتلان اي قادة جوي مركاسي بربوريا مدعولا دي تاسو ين بدنو كميدا داد كرير بنتلان اي كدقيان وحساموقنا يسين عرين كانو يهي ميد كان لهو رهينين وحقرا وقافوريق يساعدي يقودن بيعي دمو بيسان الله شاقين ايهين كوي داعاد دوها وحبنا معارض كماموكن اكوا صالة المامين دقنقا قيد ودوا اي السعودان نتيجة وجيد كسحدة اي كل ايهين لفهم سنين سيدوك yihiin kuwa laga soo baarandigay isla markaana qorshayaal dambe ay ka damacsan yihiin walaw aan arintan warbaahinta si gaar ah loo wadaageen sideed bisha Janaayo oo ay ka dhiman yihiin maalmo kooban waa waqtiga dhabta ah la doonayo in Puntland ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka rabitaanka Saciidane ayaa ah in uu ka tanaasulay mowqifkiisa qof iyo codka bedelkeedana uu rabo in 66-dankii mudane dib wax loogu doorto hasa ta dhinac kale oo ah baarlamaanka ayaa ka biyadiiday go'aanka uu soo saaray halka sanaha waxana muuqanaya in dhaqdhaqaaq uu yahay mid wali taagan akrnaanta siyaasadeed ee Puntland si madii dhaqanka looga bartay xalintoodu way ka fadhiisteen markan ka gadaal markii dhow jeer ay dareemeen in labada dhinac midnaan diyaar u ahayn qaadashada xalka iyo isimaatinka wada hadalka waxana muuqanaya in xisadda cakiran ee Puntland ay gaadhiso marxaladii ugu adkaa waqtigani dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku celcelinaya in Puntland ay u baahan tahay guddiisa matabixiyay in la badbaadiyo xaaladda halista ay xilligan ku jirto waxa saan loogeyn halka dhabta ah ay ka iman doonaan dhinacyadani waagaga daawada halkaas ayaan ku soo abjaraya wararka xilligan aad kala socotay halkan oo aad Delmar News adey aad timid nagu cusub ku soo birbogana YouTube ka markala intaynu ku kulmayno wararka waan la midana waxaan idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo.